بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن داود يالي دي لهم ملك استوى جوكتان ودور خميسة تاريخ دو حيكو عدنتا كوي توان كبش كوي توراد نوفمبر سنة كلابكم كوي لباتن قد بدا وركو دهور ايمان تاني دين هنا نوحا ودورون رجل وزارة حكومة الصومالية محمد حسين روبلي ايا سفر وحا وكوتا جيدك مدى بلعد ايشابي اللادا دحي ويرن مدافيعة او لغو قادي saldhigay ku sugnayeen ciidan ka tirsan Kenya oo qayb ka ah howlgalka midowga Afrika mison Soomaaliya kuna sugnaa gobolka Jubada Hoose. Shirka arimaha shidaalka qaarada Afrika oo lagu wado maanta la soo gabagabeeyo. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland oo kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Akhbaaraadka caalamiga warka duhuraan idinkugu hayna daawadayaalna waxaa qayb ka Israa'iil oo doonaysa inay weerarto xarumaha nukliyeerka Iran. Intaas daawadayaal waa qayb ka mid ah qodobada warkeena ugu dooran u diyaar garoobo qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo aan idin akhriyo anigoo Sucuudi Xaaji Maxamed Muuse ah balse qadar adeega bulshada. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la idin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Furniture in maamulkii hore laga bedelay wuxuuna diyaar idinku leeyahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyay, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay, hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhawaada dukaanka Doctors Furniture. Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Dr. Cali Muxuu Awees uu ku soo noqonayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho 14ka bishan. Haddaba dadka doonaya la kulanka dhakhtarka way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyagoo tagi kara xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ummadda ku dhaqan Garoowe waxaa la ogeysiinayaa in Dr.ku uu joogi doono muddo hal isbuuc ah. Dadka doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi wuxuu ku sugnaanayaa gudaha magaalada Garoowe muddo isbuuc ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u sheego marka ugu horeysa reer Garoowe iyo agagaarkeeda Puntland oo dhan, Sool Sanaayacayn iyo Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilaa bisha 14ka oo bishan 11aad waxaan joogi doonaa halkan, waa hal week. Wiigaas ka dhacay waxaan aadayaa magaalada Muqdisho. Wixii 15ka wixii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyagana wixii 15ka ka dhacay 4 wiig baan joogi doonaa. 15ka bisha 12aad markaas meeshaas waa ka bixi doonaa oo Nairobi aan aadayaa. Reer Puntland iyo agagaarkiisa Sool Sanaayacayn Soomaaliland iyo mataqaana Ogadeeniya waxaan leeyahay kusoo dhawaada hal week ayaan joogaa. Qofkii doonaya ama raba way naga soo gaari karaan hal week ilaa 14ka bishan 11aad waa joogi doonaa hadduu Allah yahay. Inta kale ee waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarkiisa iyo gobollada u dhowdhow kusoo dhawaada 15ka bisha 11aad wixii ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaan diyaar ku ahay. Qof allaale ee danaynaya Muqdisho inuu yimaadana 15ka ilaa 15ka 11 ilaa 15ka 12aad bil baan joogi doonaa. Bishaas ka dhacaya waxaan aadayaa Nairobi, cisbitaalka Nairobi ku yaala ayaan xaadir ku ahay 15ka wixii ka dhacaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya kusoo dhawaada meel kasta aad joogtaan, hadday tahay reer Puntland iyo agagaarkeeda, ilaa 14ka waan joogaa. Wixii 15ka ka dhacayna waxaan joogaa hadduu Allah yahay magaalada Muqdisho. Wixii 15ka December ka dhacayna magaalada Nairobi. Marka waxaad leeyahay meel alaala meesha daga danaynaysaan kusoo dhawaada diyaar baan idinahay. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa safar waxa uu ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaha Sakari Ibrahim Cali Sahnuuni ayaa warkani dhabaystiraya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta safar howleed waxay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul Wasaaraha oo ay weheliyaan
مدحوينها هيرشابيلا علي عبد الله علي قودلاوي وزير كأمنقة عبد الله محمد نور يسيدو كلا مسؤولين كلا وصفر دين عدولكا وقوان ببعي مقالة ده مقدشو مسؤولين تن ايا باقشادن وقوكور قليا أمنقة نالالات دقمدة بالعاد يسيدو كلا ديگانة ده كتسن يوغونا اندين دين كسامين دونا حالك يمريان مشاريع هرمريند حالكا سي كسعوتا سيدا ديسمها وداد لامي جايز كحري رسا مغدشو يسيدو كلي جوهر سكي برام على كلسن مغدشو ورر مدافيع عيال وقاد سلقة كسوغنايين إذا ما كتير سنكوة كين يو قايبتا كاخول قلقا مدوغ أفريكا متون كونو سوغنا قبل كيشو بادو هوسي ورر مدافيع عيال وقاد سلقة كسوغنايين إذا مدى كين يو حبنا كتير سن الشباب أي ساعدية لصورة في ورر وحا يكو قادين سلقة كسوغنايين ciidan ka Kenya oo ka tirsan Amazon kula leeyihiin deegaanka jasiiradda Kudha ee gobolka Jubada Hoose goob joogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaficda qaar kood ku dhacay xerada ciidanka Kenya ee ka tirsan Amazon iyo agaarkeeda balse aysan cadeyn karin qasaaraha ka dhashay al shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa sheegay in konton madfac ay la heleen gudaha xerada ciidanka Kenya isla markaasina qasaaro xoogan ay ku gaarsiiyeen balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada al-shabaab wararka ayaa waxa intaas ku sii darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay weerarka madaficda u jawaabeen isla markaasina dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku agdhow deegaanka Gudha ee gobolka Jubada Hoose ee maamulka Jubaland wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray deegaanka Gudha ayaa sheegaya in xaaladu ay tahay mid degan balse maalmihii la soo dhaafay ay kordheen weerarada al-shabaab iyo howlgallada ay ka sameynayaan ciidanka Jubaland iyo kuwa Kenya shirka arrimaha shidaalka qaarada Afrika ayaa lagu wadaa in maanta la soo gabagabeeyo wariyaha Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xasan Qays ayaa warkani dhameystiraya hay'adaha guud ee wasaaradda petroleum iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Dubai ugu qayb galay shirka Africa Oil Week 2021 oo dowladda Imaaraadka Carabta ay marti gelisay kaas oo maanta la soo gabagabeenayo Ilaasi Maxamed Haashi Carabi oo uu helinayo gudoomiye ku xigeenka hay'adda petroleumka ee Soomaaliya Aasha Ahmed agaasimaha waaxda shirkadda petroleumka ee wasaaradda Hussein Cali Ahmed iyo khubaro ka tirsan wasaaradda ayaa shirka ku madalayay dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay khubaro caalamka ka socday madasha ayaa laga sheegay in Soomaaliya ay tahay dal hodan ku ah macdanta gaar ahaan shidaalka agaasimaha guud ee wasaaradda petroleumka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed haashi carabi oo shirweynaha ka hadlay ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay sharciyada hagaya hay'adaha iyo shirkadaha doonaya soo saarida iyo iibgeynta shidaalka dalkeena sidoo kale gudoomiye ku xigeenka hay'adda petroleumka Soomaaliya caasha axmed ayaa shirka ku soo bandhigtay fursadaha maalgashi ee la xiriira arrimaha shidaalka ee ka jira Soomaaliya halka khubaradii kale ay soo bandhigeen geology-ga dalkeena shirka waxaa ka qayb galayay dalal kala duwan iyo shirkadaha shidaalka ee caalamka wasaaradda petroleumka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo wax ku ool ah oo ku aadan ka faa'iideysiga kheyraadka dalkeena madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland Axmed Maxamed Salaam Maxamed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Darni ayaa lagu wadaa in kulan ay ku yeeshaan magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland oo kulan gaar ah ku yeelanaya magaalada Garoowe maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Puntland ay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland madaxweynayaasha maamulka Jubaland iyo sidoo kale to madaxweynaha Puntland oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa lagu wadaa in safarro ay ku tagaan magaalada Garoowe isla markaasina kulan halkaas ay ku yeeshaan labada madaxweyne oo xulafa gaar ah ayaa qorshuhu waxa uu yahay inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya balse Saciid Darni ayaa ka baaqday waxaana kulankooda Garoowe uga arinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garoowe waxa uu kulamo la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada isagoona kala hadli doona wada shaqaynta labada maamul ee Jubaland iyo Puntland
madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland oo 4 sano ee la soo raafay isku mowqifka aha xaaladda dalka ayaa waxa uu khilaaf xoogan waxa uu kala dhaxeeyaa madaxweynaha mudhiilheentiisu dhamaatay ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyagoona dhowr jeer si wadajir ah u soo saaray qoraallo ay uga soo horjeedeen talaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Halka wakani daawadayaal idinkaga imaanayo waa studio kalsan ee magaalada Muqdisho ee minkan akhbaaraadka caalamka. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay weerarto xarumaha hubka nukliyeerka Iran. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay weerarto xarumaha nukliyeerka Iran. Taliyaha Israa'iil ayaa guddiga xiriirka arrimaha dibadda iyo difaaca baarlamaanka u sheegay si looga baaqsado khataraha nukliyeerka ee suurtagalka in Iran ay iminka hesho. Waxaana sidoo kale ay sheegtay Israa'iil inay isku dayayso inay wajahdo Iran. Wargeyska waafka dheer ee Times of Israel oo soo xiganaya nin ka mid ah ciidanka saraakiisha ah ayaa sheegay in miisaaniyadda loo qoondeeyay gaashaandhigga ay ciidanka awood u sii doonto inay ka jawaabaan hanjabaadaha kala duwan ee kaga imaanaya Iran. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in hadalka taliyaha uu ku soo beegmay xilli la filayo in ciidanka cirka Israa'iil ay dib u bilaabaan tababarkii u diyaar garowgii lahaa iyo weerarada ay ku qaadayaan xukuumadda nukliyeerka Iran. Haatana daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aad daawan jirteen xubintii kalamaan ee warkeena. Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Haddii aad kululaato hala boodin kashee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa kohanayee ha ka soomin dhagayste dadku waa kalamaan. Intaasi waa kaftan waane, markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Arriyadaha kalamaan sanadkan sida ii muuqata roob dayrwa ayaa jiro, dalkii abaaraha ka muuqata. Soomaalidana waxaa la gudboon meel kastoo ay joogaan, raxmaddu allay gacantiisa ku jirtaah inay ka tuugaan, isuna gargaaraan, isuna naxariistaan. Naxariis la'aan waa naarsahankeeda la yiri. Belada hore roran, tan tan pe tan areban, tan sare tan araran, tan hosena radeban, tan hare ruhuna rihan, tan dehdena na robi or rahmat, rabbi genu kushubo, rakta weli geet kurushay. Rabbi unka samadu daruur uga risaaqay Allah iyo raxmaan ba taay roobka noodi war raxmad wanaan raacsada la barige abaar raagtay duni roob la iyo hadanka jiilaalku rifan iyo rafad weeye iyo nool rubad goyse Allah iyo ada raasiqay roobka noodi Allah iyo ada raasiqay roobka noodi madahdido roono allo ebo raxmaan wa qow rahim roob noodasi raxmad jiilaahay ummada rabbisiin kolna raisal mayse roona ilaahow roob inoo daasi war soomaalida hore wanaagsaneed marka roob la'aantu dhacday ilaahay baryayaan ragga waaweyne markay meel isugu baxaan dumarka iyo caruurtuna meel bay isugu tegi jireen waxayna dhihi jireen allow roone roobna siiye mid lagu raysto midaan raagin war gaboosow allow roobka aad noo sheegtay na rusheeyo na rusheeyo ulow galabta galalac galalac galal biyeysan war kalamaanay beryaan kalmac joogay waxaan maqli jiray roobow riglow kaalay riya daraariyow kaalay rafaadkii kulaalka niiraagay riya igloodii gaalo rimang miskiin rasaysada roobnii gubada raaysow lugurida waan laka ragaalada rabbi oo adii raasug raxmaanna roobna si waraanna markaan yaraa waxaan maqli jiray allah roobow roob roobkii raaxo raaxo ilaahayow roobno keen unumadii ku taab
قلاني وين رجرني روبا وشلالالالب شنجر الليو شبيل كدادالا ونونو كشش شوبنا اريا ترى شو روب كشبيل خوباتو اولا هيا تدخى ولا عوني مايو عبدالله استانتا قرنك هاو قفين وراستانتا قرن خصو مدحويناها ماها واردو عينو كتش ريسي يا سدها نلا يدلي الهي وو روب نوكين ربي الرحمن وو روب نوكين ادار الساقي روب نوكين ونو قيق يرايني وي كلو ارجرني الهي وو ربي الرحمن وو روب نوكين ادي ابوشي ummad markay ogaatay dhibaatooyinka haysta ayay daawada heli kartaa ama raadisa Soomaaliyana maanta waxa haysta culyaabar abaartana waxa keenay culada iyo dhigi xaqdarada lagu daadinayo war abaartu way bashaanay dulmag iyo cadaalad darada war waxyaabaha sababa abaarta waxa kamida xidhiya qabyaalada war abaartu wali bashaantay islaha hoola xaqdarada laka amow war dhulka markuu nabad gooro dhirta la jaro roobka yaraada inaguna dhirteenni waad ogtihiin oo dhulaan ka dhiganay marka idinka geedaha shatay sidee roob ku soo weesiin way la aray soo qon waraabna salaam waraabo aryaada Soomaalidu waxay ku mahmaahda aqool xumo irmaan xumo ka darar hadaan idin jilciyana maamul xumo maal aan ka daran waay Soomaalina maamulka habaar oo uga dhacay muga intay abaar iyo colaad ku huraysa war dambiyada ugu waaweyn oo abaarta iyo aafada iyo colaadna sababta u ah beenta kamida Soomaaliduna madax iyo majaba been bay حتى والد كعرورته رنو ما شيغان اي بين اي كبر باريان بلانتي او قادان لما فوليان ما لحظان الصوماليد واحد كو اي ديسا بين اي اينا بلان كفولين لكن بلاشا اللو اي دي اي نقا داشينا ما لحظو عركا كما ايمان بين تي بلان لانتو ندقان اي نوتا مركا الصوماليد الهي اكا عبسطو رنو هاي سو شاكتو بين تنا اي سكدافت ورحمدو بين تدقان كنو نقطيان كو حسوستي وحاجة تشاكل اللي يراها سعطو وحينك بلاوتاها اللي يردبتو هو يدا tusaale kamidana wuxuu yahay hooyadu canuga yar waxay tira hooyo cuntadan dhameey marka dhameysa banaanka ku soo wareejinayaa canugi markii uu dhameeyana waxay tira bahala banaanka joogayo ku cunina seexo warkaasi soo saqir la qiyaanay maahan warsheekadu ma dhaman ha soo taali ilaahay dhageyso subax markii abuu shaqo tagayo canuga yar markuu ka daba ooyo aa banaanka aan ku keenayaa joogo wiira umana keeno hadda soo taali ila sheekadu ya dhageysta canuga markii duu quraanka la geeyo abiis waxa uu sheegaa quraanka dad si fiican u barato dhameeyso wixii aad rabtid aan ku gadaya cunuga markii uu quraanka dhameeyayna hal iyo mar la diraho macallinkii uu qaalintii ugu lahayga Musa la yira hasoo taa la yiraahay dhageysta cunuga markii iskoolka la geeyo mid adeerkiisa wuxuu leeyahay hadii aad dugsi sare dhameeyso jaamacadana ka bixinaya markuu dugsi sare dhameeyana meeshii jaamacadii loo balan qaaday la geeyo uu ka sugeeyay waxa la yiraa waalidkaadu xaq u leeyahay oo shaqeey kadib sidoo ku helana markuu jaamacad inta gala ka soo baxo ee uu shaqo helo wuxuu noqdaa beenaale qiyaanoole markuu xil dawladeed qabtana ummada dhan mustaqbalkeedu dumiyaho beenaale musuq masuqlo wuxuu noqdaa oo asocto kaga dhiga marka asocotadii wili waa socotahay ana daalayo ka haray aryaada bini aadamka wixii aad bartaa kaaga soo baxaa la yiri nugu hore ah beenta la bare haddan xaal lagu eeda hor hore way balan aray ani is dumiye it come a day ide up to you ben ibara arlaado taali uga adi duuga jare war waxa la yiri kutubaha bilow iyo dhamaad baabkii laga eego baqihi ilaah iyo runta lagu badbaadaayo beentii dulmiga waadana waa burburiyaan warwar ma haysiina maanta ra'iisul wasaar rabla wuxuu ka qayb galay shir looga hadlay abaarta dalka ka jirtay sidii dadka lagu gurman lahaa wuxuuna yiri waxaan isku kaan yahaysta abaar olaad iyo akirna siyaasadeed marka wuxuu yiri si aan uga baxno waa in doorashada degdeg loo hirgeliyo dadkeenana loo gurmado dadawadka soo socdaana maamul goboleedyada oran aan lugta marin ah oo yiri war abdu kuusow ra'iisul wasaaraha maamul goboleeda lugta mariya u saari shal buryaa gajeede warnimaya war ma haysiine galmudug waxay soo gudbisay labadii xubnood oo aqalka sare ka dhilnaay qayb diid aan xaaf
خلاف دربي السيدة ليالي وروالك على حالية ورك أنا جسوك عمدي حسن عوالق يبديت وحالة ترتمية عول نور علي ورا لو تاقمي يا عول وارملا هو منحيس أريادها من هو منحيس يا وجهك أنا ما سوقر صدونا ورير مدك وجه مهرتان وروالك على حقنا حقين لنا كرسي كلنا وحاكو ترتمية عمدي عثمان حريت يما هذا نقولت ورا سنتر قونجي حقيلة لقي ورا حريت يونا يقولت كان مشرع رمتيه كان قول بانده ورقبدي مدح تويد ودي معير كان لقو عوني ورعبد واحد قونجي حقو كرسي وقوف اللي يابه هوذا لقو عوني يمان قبر بالوضع هيا حرقفتي سوكيها حالي دالي حالي دالي حالي دالي كالسوقات ورور ما هيسانا وحالي يرشير لوغاها اللي يحالة ديتوبيا ووضما ذا إيقاد سوي من أيان أيها يوغاندا لقو قبان أيا مركا واحان لي ياوي ويلكي يواري مسوفيني دالي تليها عيذما ذا يوغاندا ها أيها ما هانو دووحو لها أنكو تقريبان لجرنا ورما ذا هبلاها تقريبا كبسانا إيسانا ومدل قادان كارنو أباهينا واحان كعود سانا يانو سقرب تاقا ولا لها تقريبا وحونا انتا كدري تقريبا أباهي آد بيو أمانا وانا تحجليان مركا ويلكا سيداو هاللي يا بيه شركة يكو قبانا يانو يوغاندا أبي أحمد سيدو أقبلي ورما وين فرماجة حتى هو كغيب كلا يا بالي شركة يوغاندا ويلكا سيداو هاللي يا بيه شركة قبان غابيين سيدو أقبلي ملح وينين ما بيك برادر وديري وروسير كاريما هدبتو صومالي محمد عبد الرساق وحويري لما تضع توبية كجر توين وهذا اللي قلنا مايو مركا وحان لي يا بي وسير كاسي كاو الرياح اللي هو يعري كاسي سوق دير هذا ولا ينسي ورابي بعد عرسي سقبيو تكريك والغات كان يا بالش لها لكن منك بيك بدار البيت خبيري وروركي وسير عو تويتر ككو قري حلكي سنة كوي إن ما أنت وسير محمد عبد الرساق وشير ترايد سلسو تاقا سو كافية كلا ديري ماها ورشير كاسي يسي دابريد ماهانة وحمد حبينو شير تك دقي سوقو ياري قولها وزير هذا اي حبنا هاثير فرعون اي تيك توك عبد كون سو هاثير مد حبينها تيك توك لي سوقو ياري وعبد الله وشيك هذا ولي مد مانة وحمد حبينها تيك توك بلال بلشاوي وحانا شير تك دقي هو رسالة ناهو يري ارمي هدن بي سوكر ري وقيب كتا هاي امر كي كسب على تليها بوليسك يعني شحمد اللي هو ايه تيك توك ليه ده وحونا يري سيد تك دقي هاور صحافة ده وصو صارينا وحانا رجيني ناهو يري لغن حمد ينا لكو ايدينا وحكا بدلنا ورشركة وسيركة عدالة دو ما كغيب قال دونا ما انتو كلنا مدحانا فوراً ورشركة عدالة دو مدحوينها تيك توك معنا نويت بالله كل مي وري ورك الدياري يقولن كي مدحوينها تيك توك وسيركة عدالة دو وحويري مدحوينها تيك توك وجي يسوى حكم وقتي انو قوافك قوة ان الحلقة الاولى ترتمو وردولة دي انو انت اجرت فيسبوك يكون مشغول سنة دي تيك توك نقر بي وكد بدون تا ورقا دا عيد المفهميني دولة تيك توك ليرا مية دولة افريكا كم مدى ما انتو كلنا مدحانا فورا دولة لما فلادو تيك توك وهو نقن تاي نيك جيلا راعي ضو حر حري ايو اسيق انا قيار كيس حشو الله تأسي يدي ما انتو كلنا مدحانا فورا وشيك دولي مدامان ميا انيقا فوق تو كلنا دقاها فورا عاو كلنا وجيقا إحران ما انتو كلنا ودنا هاي دقلي ما انتو كلنا عندها فورا جيقا هادونا مسكه ذا عفورا كي برواد اللي ارينكو كلانا مانكا يدين فورا جيكا هادونا كلانتا عفورا اريادا كلي جاين داد يها ولوغاها انا فورا intaasi daawadayaal ayaan jecelnahay inaan ku soo gabagabeyno warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah Carlson Studio Muqdisho tan iyo kulan dambe warkan kiisaxiga intaynu dib ugu midoobayno dhamaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay isma dhaafno